kulankan ee xildhibaanada galmudug maanta ku yeesheen magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ayaa waxa uu ka dhacay hoyga madaxtooyada dowlad goboleedka galmudug ee magaalada dhuusamareeb. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay xildhibaan mahad sheekh cali cibaar isagoo ka warbixiyey halka uu marayo howlaha baarlamaanka galmudug. Dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka galmudug inta ka maqan, waxaan ogtihiin in maalmahan xarunta ama caasimada dowlad goboleedka galmudug ay ka socoto shirkii baarlamaanka inuu socdo, kaasoo looga arrinsanayo dhammaystirkii iyo heshiisyadii ay gaareen Al-Sunna iyo Galmudug, taasoo ah in la isku daro baarlamaanada oo la isku daray kow in dastuurkii baarlamaanada labada baarlamaan ay ku shaqeynaya heshiiska ka mid aheyd ayadana in la isku daro oo la isku daro guddi loo saaray, guddigaasna guddi qabuurin ay ku jireen, kaasoo hadda ay dastuurkii ay soo dhammaystireen oo halkeena akhrinta koowaadna hadda uu marayo. Waxaa soo baxaya arrimo aad xasaasi u ah in guddoonkii iyo xildhibaano qaar ka mid ah oo aan caasimada iyo dhulka galmudug qayb ka mid ah aan ku sugnayn in ay arrintaasi naqdiyaan. Marka waxaan leenahay raalli ahaada. Dhanka kale, xildhibaan Xasan Cali Dhoox iyo xildhibaan Mire oo iyana kulanka ka hadlay ayaa waxay baarlamaanka galmudug ugu baaqeen inay si degdeg ah ku yimaadaan magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug si loo gudagalo howlaha inta ka dhiman. Waxaan la soo kulmay xilliga isku darka, waxaa nasiib u yeeshay guddoomiyihii baarlamaanka oo labadii gole isku darayo oo si macnaha isku wada kulmiyey shirkii furay xariga ka jaray. Halkaasna waxaa hadana goob joog kula ahaa guddoomiyihiisa, guddoomiy ku-xigeenkiisa, guddoomiy kadan koowaad iyo kan labaad oo joogan. Halkaas waxaa ka cad baarlamaanka galmudug oo midaysan inuu shaqeynayo dastuurkana loo qeybiyo. Dhammaan reer galmudug waxaan u cadaynaynaa in baarlamaankii oo midaysan uu gacanta ku hayo dastuurka, dastuurkana uu ku socdo akhrintiisa koowaad iyo akhrintiisa labaad iyo akhrintiisa saddexaad. Xildhibaanada markaan fiirinay dastuurka aan akhrinay, different ah oo dastuurka hore ee galmudug uu uga duwan yahay ma jirto. Xubnaha baarlamaanka galmudug ee maqan iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay u yimaadaan shaqadooda si ay u dhammaystiraan waajibaadkooda shaqo oo xaqa lagu leeyahay oo ay u dhaarteen oo kitaabka Ilaahay ku mareen. Maanta hadday wax qaldan yihiin, wixii laga sixi lahaa dastuurkooda, wixii maqan oo ummadda anfacayana meesha loogu dari karaa dastuurka. Mar haddii la ansixiyo oo dastuurkaas ansixo sharci, cid ka hor imaan kartana ma laha, cidda ka hor timaadana waxaa qabanaya sharci. Annagu haddaan nahay baarlamaankii galmudug saddex meelood laba meelood, hadda waxay ku sugan tahay caasimadii, waxaana gacanta ku haynaa dastuurkii dowlad goboleedka galmudug oo la isku daray, kaasoo aan rabno inaan ka shaqeyno sidii dadka iyo deegaanka loogu shaqeyn lahaa. Wixii qaldan ama wixii loo arkay inaysan sax ahaynna cid qaadanaysa inaysan jirin cid walba way ogtahay. Marka waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsiyaha badanna baarlamaanku ay yimaadaan. Halkan waxaa ku sugan ogtihiin guddoomiyihii koowaad iyo labaad ee baarlamaanka. Baarlamaankii nagula dareena way joogaan, annagana saddex meel laba meelood halkan waa ku joognaa. Baarlamaanka hadduu ku shaqeynaa, baarlamaanka heshiiska qayb ka mid ah ayaa qoraysa in ay tahay xarunta baarlamaanka cadaado. Annagu haddii shirkan uu dhammaado, shaqadu ay dhammaato, toos waxaan tegi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo cadaado, shirka fadhiga labaad ka furmi doonaa. Ciddii dan iyo cid ka soo horjeedan haba yaraatay isi jira baarlamaankuna halkan ay fadhiyaan oo arkaysiin. Marka waxaan rabnaa in xaaladdan iyo casaraddan la abuurayo ee loo abuurayo in danaqaasa dad ay wataan la rabo in lagu wado. 27-kii bishii saddexaad ee sanadkan ayay ahayd markay si rasmi ah la isugu daray labada baarlamaan ee galmudug iyo Al-Sunna, xilligaas oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha maamulka galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxa golaha wasiirada galmudug, si wadajirana ay u sheegeen in wax khilaaf aysan jirin galmudugna ay maanta wixii ka dambeeya mid tahay. Farxaan Maxamed Cabdi Qalinle, TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Dhuusamareeb.